السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو ونكسن داوضيال كسور دوغادة مركلا إيا برنامج كيني أقوان وإفتين برنامج كان أقوان وإفتين وحايسك كاشدة قولها راديو غاية تليمسون وشمرية جبوتي يقولها أيو وسارة دوح برشادة يتوبرك حرفظها وحا آل لسعوتين هولها وزارة يو حقبت كيغا يو غلتان كي دوكسية دو أنو صامرني هاي يقيبك هلو أوبادن وان انتا آن اسكو صور نقوني آنك ورني ما انتا برنامج كينو كيك دوية هاي هولي وزارة انكو صور برنامج كان صور نابد كلي وزارة دو بحولين يهدان وحان كو صور قادن انا دوكسية دا غار كلولي هاي اي واح براشو ودلكو انا آد بيو بدينيهين ودوكسيو كابا واح براشا دا دلكا ودوكسيو يقولون قيب الحل لك قاطع إن سيدي أي أرضي دا رجبوتي أي ما درت وحبر لهاين أقانت ودنا أي بتمين لهاين ساسي درادي ما أنت وحن ضرب إن هذه أن دوكسيو دا دولد وأن أنك صور من أي وحي وزارة أن ما أنت إن قيب نكدون وكب حسن أن سواء قادنا دوكسيو فيكتوار يعني سواء قادنا إن حافظ وين تا بالبلا جارهان الشيخ مسكويا له oo aan ka go'ramayno waxqabadka dugsigaasi sida uu hawl galo iyo run ahaantii nuxurka barnaamijka iyo ama ujeedada ugu weyn ee xoga saareen oo ah qaybaha gardeeriga ama xanaanada ama xadaanada nimba sidoo yaqaano ee dhalaanka yaryar inta aanu waxbarashada aasaasiga una bilaabin waan aragnaa in gardeeriyo la geeyo marka saa daraadeed dugsiyada dawladda iyo kuwa gaarkaba way ka bilaabantay marka dugsiga infector wuxuu ka mid yahay dugsiyada ena dugsiyada yar ama ay ka bilaabeen ee xanaanada ama xadaanada marka waxa ay ugu martay barnaamijka mudane qasim abdullahi aadan oo agaasimay ku xigeenka dugsigaasi aad baan ku soo dhaweynaya waxaan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsaneed barnaamijkayga baaqis ugu soo jawaabtay su'aashayda ugu horeeso dabanaga carabka ku soo dhufanay in ma aragtay maanta aanu barnaamijkayga ku soo qaadanayna dugsigeenaasi runtii fiktuar dadku inta badan way yaqaanaan laakiin haddana bal marka aan hoos aanu daadigno waxaad nooga xaqurantaa wax qabadka aasaaskiisi sidee buu ku aasaasmay hindisaha ayaa iska lahaa waxaa soo dhamaad madaragta aniga dibdeynaha jecelaynaa noo fiisis qasim bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد مرق وريه هرت واحد ني أبمهد بلان ني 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 نكا مرتي بعد خيرتي ديدا شقاليه جا إن أوردن كارهان قيبتي نن مرتي برامش كأديك عام مرتي عاشا ين يو مرتي بعد ساعات كل شقان زت جنزيانة دي ين مهد بلان عدينا سؤال شهادة من رادعو سكول كواحد الأساس سنة يكون يسجل بقول يلي يسجلشن كي بشي جوال لباتن كي بالله ساسي وحنكو بلوني محاي هاد بريمير كا دوكسي وخاصة يانكو بلوني كل كا مدى كل كا نجوغنو يانكو بيرانكو دارني دوكسي قدحة يانكو دارني و الافر على بسانا كا ديبان كو دارني دوكسي قدحة كو دارني وحنكو أساس نيس كل كو عن مارد فكرة دا عن كو إيمان نيرا بادان ودال يرا و اسكو تيجي يان او إمكا بركود أي جوغان بركودنا أي مسؤولين نقضي نصر مارد برزان كا كومينكا بالبلوك إدريس بشير وكالاتي حسين مومن راقان اللي راهو سونا بوليسو هو إمكا سراكيش بوليس كاميدا يردال يرى بادن وكالاتي يان كو أساسنا إن إمكا مارد تشقوين كدولود دي قلان إن وانكو جوغنا هلكي بان جوغنا ولي جوغنا ولكا أسخوركو وكو بلعمي سان كوشاك بريمير كابكو بلعمي لبس انا كدب وانكو درنا دوكسي جيد حانكو درنا لبس انا كدب هادان وانكو درنا دوكسي جاسري دبديد waxaan ba aragnay baahi baan aragnay deed maanta loo qabo dhiyalkii yar yaraa loo qabo fikir baan keenay magaalada Balbalo oo dhan halka meelay wax hadana la yiraahdo amba dugsiga gaar ahaan doon soo noqonayna qasmo ha imi gudahan waxaan rabaa dugsiga uu in waxbarashadeedii iyo inta qaybood iyo fasaladeedii iyo waxii kale imi ka wuxuu ka kooban yahay dugsigu marxaladda koobaadka maxay hadaan koleshka oo dugsiga dhexe ah iyo dugsigii sare iyo xadaanada ka kooban yahay halka asaaskiisana waxa la lahaa dhalinyaro badan oo isku tagtay oo imika qayb ay joogto in ay wana san ku sheegay ay mas'uuliyiin ma ka noqdeen dawladda ka noqdeen iyaga ku asaasnay dabadeed waxa dhacday waxaan kolka ka waxaan day kolka soo bilownaa kalaasay yar oo deesa martay kalaaskii loo dhin jiray CGM ka loo dhin jiray ee kobir gootan la CGM ka loo qaanay oo imka ba aanan jirin oo la dhexsaaray kolkii farsamada jiceenta miday baata program ku cusub markii miday laga dhexsaaray iyan ku basaasnaheed sidaa ku socon jiray sidaa marxaad ay ku joogtay ahayd kolka
وحكم كبنا من غالون أو يرا كل كا أو يرا إن معلمين تو يراين إيمي كنا كل كان ده بلارين ناي دوكسي دوكسي بلارين أو نقضي شغال بدن بده صور حق المشي أو شغال بدن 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 بصور حق كل كا وكيف إيدت بدن إنه يعني ده كيف إيدت إن سبعة بكفرني هاي دوكسي يعني فكتوا بكفرني هاي الشيخ موسى وصدق قريب وضع كراء يقول سحيبلي أو قريب يكفرية أنا تعوس يمكن كجوجا أكاس انت صار كل كم معمول كي يو ديركشن كل كلاس كدارنا وعسديت كلاكو بيريسا. داو دقالة قاري سكاشن قف قاري يمكن جوجا. وما حدا معلم تاي حدا يقبل قبل شغال يدور كمدة يتهاي يهدا معلمين تي دكسي ده حتى هاي يكون دكسي كسرة ده تايبا. انت داو سكاشن قف بجوجا تمك. أفر إيه سكاشن قف. يا شغالة. ها شغالة جوجا. هالك كهول كلام. يا كهول كلام. مركا كل دكسي مركا لما قلنا معلم معلم بعد ماشي إما يا معلمين تمر كم بيدين كصوح وشا سديت ببر قارة مدولة قارة دين كنت أقضي سيدي بكو يمادان لابا قابض بمعلمة غلب حان ويحي الدوكس الدحي الدوكس بسارة ديقا يا وشغالة دولة دا ومعلمين تا دولة دا سكولك دولة دا ديقا ياكو شغالة ويا سيستام كان بدا قوشي قاد قوة أمبالة ويحي الدوكس سارة دوكس غوصة waxaan noo qaadanaa maxay hada iyo wixii xadanaha hadaan ku leeyahay xadana dugsiga hoose waxaan sameynaa wasaaradda ayaa naga taageertay oo mar noo tababartay macallin noo tababartay dhowr macallin noo tababartay macallimiintiiba iyaguna dib u tababaray kuwi kale oo tababar dib u siiyay oo saban ku qaadanay ee wixii dugsi dhexe iyo dugsi sare wixii ah waxa martay macallinta dawladda waayo دي واحد برنامج أدق بيانو سلابي منها جبهانو منها جبهانو منها كدولة دوم بتكون دكتور منها كدولة ده قادنا ما بسأك من دكتور ده دولة ده بسارة ده كان يلفتيسة كل بنو يا ننوسة من السنة كي لبدي كل شيء طبعا كي يعني نو فورمي شغالة بدل نو فورمي كوي أم بقى يو دي فورمي أو وحياة وأنا قادنا ده دت فورماتير روح سكول كدولة ده دكانا وفورماتير كأنا وأنا قادنا يمكن هو يجوا حق الليسي كده تاي كوليش كده تاي يو هذا تاي بريمير كده تاي مع الجاردري هذا تاي وأنا قادنا قادنا هذا ده كتب برت الكاس إن دور يا سكاشن قف إن مالجلين تودو ما يرى دكسي كهول جلايا ما دقالها إذا كسو جلا إن دكسي جاي أرتيد على قرية أم بعد كو مالجلسان إن شغالها مشاعر وقد كتان مثل معاونة كلا أما هي أذن نقطة أما هي الدولية هالنقطة أما وسارة هالنقطة وح إني أقصد قلاجنا مي وحمل كان أقصد المجرد وحي أنك قاعد نشغلت كار شغالها وما نفر سما أما أنا عرضي ذاك قاعد وما نفر سما إنا فر سما وإن لا ده وقت يسوع وإن ده وقت دير وين أنا مكتوب دوري لا تسأل وجوه فر سما ده وما نقعدنا وما نهجنا وما نودقنا كا وما وما نكبحنا مسالير كا يو waxaad martay lagu qaban lagu hawlgalayaa laakiin meel kale wax badan ma soo galaan meel kale wax badan ma jirto marka way waxa intaanan u gelin qaybta aan maanta u fadhino in aad iyo aadna uga waramay qaybta xadanada magaartiriga iyo waxa markan isha ku qabaneena daawadayaal dugsigaas sida uu hawlgalo sida dugsiyada loo dhigaayo iyo faladeeriyo oo ka dhigaysano maxamuud barbo kala socod wanaagsan taynta hawlaha shaqo ee ay qabtaan dugsiyada waxbarasho ee sida gaarka ah loo leeyahay ku yeela dalka kadib markii maareynta iyo maamulkooda la hoos geeyay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha gaar ahaan agaasimka waxbarashada gaarka loo leeyahay kaas oo isku xidha wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay dalka dugsiyadaasi oo awal ka madax banaanaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxa tan iyo 19 sano ee u dambeeyay ay ka faa'iideysteen fursadaha kala duwan ee ay qabtaan dugsiyada kale ee dawladda sida manhajka waxbarashada iyo sidoo kala hawlaha tababarka macallimiinta dugsiyadaasi waxaa ka mid ah dugsiga lagu magacaabo Victoire oo ku yaala deegaanka Balbala oo si rasmi ah u hawlgalay bishii lixaad ee sanadkii 1996-kii waxa ugu horeyntii lagu bilaabay waxbarashada hoose muddo kadibna waxaa lagu xoojiyay waxbarashada dhexe intaasii kadibna dugsiga Victoire maamulkiisu waxa uu ku tallaabsaday in uu ku biiriyo ama uu ku daro
فصل عصب وفرشدة سكوندر كماليسيدة جودهان وحا دوكسيقو اوكا كوبين يهي سيدة وفرشدة بربارين تا اوبادكا يحدانة دا اما غاقديغيقة وفرشدة هوسي اشانتا فصل يوفرشدة سرعي سكوندر كيسدة دا فصل دوكسيقا سي فكتوار اوكا جوابا يباهي دا اردي دا كنو الحافو دا كالدون اي كو يالا ديگان كاسي بلبل اي مغال مدح دا ايا وحا حرومي سا وحرشو اي كو كلا يالان حافد دا شاموسا يا حافد دا حياب لي اي بلبل قودهان وحا كاول غشا افر يا سغاشن قوف او شقالا او كلا بحالبية تدوباتن معالمينا يا لبي لباتن شقالا مامولكا ارديد واح كبرة تدوكسي غاسي فيكتوار سيدا غارك لولي يحي ايا وحا تردود ايران تحي كون يشان بقول يلحدن اردي وهجاك وحا الله سعوتين قدهان قيبتي وحبرشود سيو سعوتين يدوكسي غاسي فيكتوار محمود بربوخ هدان مركا نصو نغضو مرسادة برنامج كيغا رمتي كلي وساردو قدي ايا اني نيساميسي وقابل سن دي ادين كون ما هين دوكسي دا غارك لولي وأنت تقول لي أنك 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 تقول دوكسي هوس او كابتك او كودا ماني او انترسيم كالادو كايتاكو جوكتو تامبالامرا دوكسي غادي كالجو او لكورش كالجو او نبيم كالجو تامبالامرا دوكسي ساركو كالجوغنا ترمينال كيبالا لبداكا ستاكا يبود يغاود سارة او وي ديد مارتي تان او كابلسن او دن لانكم مريكارني او اودا دلميلين كوكا دكايتا او بلانا بيغنكايا او مارتا كابتن وتاجر بلانا نتاس اوكا وساردو دردر اسو ببلو داي ان او كوجهن وحبرشه دالك حوجو حصارت معلمين تيتبر كوغي يا سيدي ما دركتاي ان حتى مشاهر كوغا ان كروغو قادلها ان ادنكم تبابر كاقيب مكرتين وجرتا وكلنا كدركتوركو waxyaabaha badan wax naga qabto iyo ku jirtaa oo kalkii leedahay informationyada iyo maxay hayeen seminaarada gaar ka ah marti loo qabto macallinta loo qabto waajiga sector privy uu noogu talo galay qaybta ma leena waan hela kolka waxaan geynaa sida maratay dugsiga hoose oo dhan waan ku soo sheegay dugsiga sare dawladda shaqo kale oo waa shaqaalaha dawladda ayaa dugsiga dhexba labadaba dawladda oo rag deeda aqoontoodu la yaa jooga oo iyagu soo tabaraan oo isugu tabaraan laakiin annaka waxa gaar ka noo waa dugsiga dhexe iyo maarta iyo xadaanada dugsiga hoose iyo xadaanada waxaan jiraa dugsiga hoose iyo xadaanada labadaba annaka ay noqoto labadana weynaa uu noo sameeyaa waana noo sameeyaa ka hela taageeradaas qasim xadan su'aashida hadana asii wato waxa ugu weyn ee maanta oran kartaan wala taaban kara حصوص مدن وسارد إذن قبته محل ورنا وسارد ده هرتا واحد نقولون واحد مالية اللي راحوا وبين الشقق كل هين وده مرتا يا ونونو نين ده وحاب من هالعورين لكن لفظ دبرت واحد وين حاجة منها شكا منها شكا كل كله راضو ده منها شكي بهدات هالشيء وعلى فظ دبرتي وعلى فظ دبرت كل كمين هل كده دقائق هل كده دقائق يين منها شكا من هلا منها شكا هدا وهدين اللي مشان شكا دون جري ده واحد بالله ما قام كرين واحد دور وريك بنقول له هيدو لكن نقول له وكان منها شكا من كهلا وحقو وين كهلا وين منها شكا هاي امتحانه ده جودها المركز كوجي دكس الدحيح كسراء با إن مركز سندفشي كي لمرة جبات كيسي امتحانه ده وزارة اللي وده كتير صومال صح هذا اللي بقولنا واحد سواقا ده سيزيم كان جي على جينيا ومرت واحد على أوتي واحد على مرة نافيم كان جينينا أو مرت بفتيا إن ليسي كان جينينا أو أهم حاجة ده باقية أنت بوان ولا مرة سعادة ما درست. سعادة ولما كل يوم مارو لي كل كدولة ده خلاص أنا كان جمع بحو. يجا قاطو هدي قالين كوجي تاي هدي مارتي حشد وحكم رجعت هذا وحي أردن بقى دولة قاطة مالي تاس ولا وريت. مركان كي منا إن أيانتا امتحان كا كل يبا إن أردد وحي كوه ولا قلي سو ومنهج كي يجا لو دكتي لكن شد كل و وبوغانتي أجابكي موزاردة يجيكو ده قدر مركان. هات كريبان كلا قادة كريبان كبحية أو كريبان كان كقادة محيه دي كل كلا يجو كل كسوابحان ليفرنت سوابحان ودم بقى كريبان كانوا دوننا وسوق قادنا وسوق قادنا وانا كقايب كلا سيدي ده ندم كده وزارة دبي دوسيه ده كحرم أيوة دين بدو دين سنك وهجاك مركم حمص وجند رعينا قيبتي أنا وجدت البرنامج كأنه ما أنتوا قوينه
وحويان وبربار تاير سوى كعيسا قيبة الدوكسية دا وزارة وحي قوانطي سي إن محايا هيتوي هولي هيغا إيكو دارتو يدو دا إذن كانا يدو هوس إماني سين قيبة هي حدانا دا والا أركاد دي دوكسية لإسلو لي يهو إيكو كو غارا أون حدانا أمود جرديري و دا سيغارا لوغا شاقيستو ولو لطو إيالكا لو وحلو برو إن قيبة هي نن إنو كو سيدا وزارة دبا إن دوكسية دو دو أهول غاليان أهول غالي دوكسية دي بريمير كي إيو دوكسية دي حيا كي سرابا وضالي إن محايا هيدان إيا حدانا ليري غارتي إلا وزيرك اللي سلا راعي إن لا سمييو غرديري غاسي دوكسي جينو كميد بيهاي دوكسي يدا هيرغليي إن أي سمييان حدانا داس عرورتا يرير دلانك أو دا إلمها مرك لغو سوا برباريو غرديري غا وبرتو لان وحبرشادي أساسي كي بلابو وإلمها آنون ولي وحبرشاد غرديري سوا مريد آد بو غوناكسي هاي وحبو سوا عركي ديسوغو مرك بالهداد غرديري غينا قيب تاس نكو سابسا آد وحبو وربحين لسيست وارن وارتو غرديري وحالة وصدح كلاس صدح نوفو بو يو قرما صدح قيبوت بو كعيا يو قربحا قيب و كويرير لبا بط إلا يستجير كارو بيتي سكسيون لها كوا كلنا صدح إلا أفر بكنو ومويا سكسيون كوا كلنا أفر إلا شانو وغران سكسيون قولك صدح دو حينا كلاس كستبا لبا كلاس من حينا بيتي سكسيون لبا مويا سكسيون لبا يا غران سكسيون لبا ليح بس كنغضان ليح كلاس بس كنغضان قولك وحال كنا سمينا مرق غاركود وح كراش لراه وكوا كسير laba ila iyo maata gaado oo yar ba jirto crash la ila sameeyaa oo ku dhex jiraysa oo ku dhex sameeynaa deesaw da hawl badan u baahan sawu ha soo gaardariigu ba ay hawl u baahan yiin oo dad wax yar yar oo inta lagu hayo goor kasta kabi aad nadaafadoodi iyo cuntadoodi iyo kan waa maata ku kasti daran ba jirto crash la ilaa crash waxaan ku balaamnay laba sano iyo socdaa gaardariigu se wuxuu socdaa ilaa iyo todoba sanadood iyo socda aan ku bilownay todoba sanad aan yeyn wadnaa halka in de waxay leeyihiin hawl ballaaran bay leeyihiin hawl ballaaran in isma dhaamaan saddexdaas grand section ilaa iyo petit section isma dhaamaan waa hawl socota weyn halka hadaan halka laga bilaabin faa'iido uu dakhleeyo waa faa'iido uu leeyahay ilmihi maanta ka soo baxa gaadari ka soo baxa ee barnaamijyada gala isagii oo lagu soo tabcay oo la soo hagaajiyay oo soo dhisan dhisan buu imanaya sanadka dambe uma baahna deed duu iskoolka dawladda galay aduu kala galaba uma baahna wuxuu baahan yahay haddii tadee class in la tuso oo loogeeyo una macallin horgeeyo uma buu baahan yahay qolka halka faa'iido ugu weyntay ayaa laga helay halkaas gaadariga anaga waxaan ugu qaatay waqti dheer wuxuu kaaga baahan yahay inaad aqoon u yeelatid dad u bislaaday aad soo heshid macallimiin hadday noqoto macallimiinta waxa jirta dad kala u dhaxay jirta oo waxa ku shaqalaha qof specialty oo aan aqoonteedii laba jirta ka hadii la keeno oo isla helaan macallinkii ka isla helaan uu gaardariigu socdaa ee gaardi qof inta macallin la dhex keeno uu qadad ilmaha aad ku soo bilowday gaardariga ee galay barnaamijyada galay haddii kuma baahna waa la soo layli tiray u dhan yahay ilmiye buuxay imid dugsiga caadiga ah waxbarashada aasaasiga ah ee manhajka kulli uu ka duwan yahay oo de manhajka waxbarashada sare iyo kuwan maxay ahaydeenay waxbarashada aasaasiga ba qayb kale oo gooniyo baahan yahay ayaa niga iyo gacan qabta ka waxaan sameynaa in inta badanka waxa jirta dad la soo toobaray ba jirta way anagu nasiibkayga waxaan helay markii ugu horeysay macallimiin gabadh baan helay macallimadan helay gabadha macallimada ayaa wixii oo dhanba keentay ninka meesha mas-uulka ka ah direktorkuna waa nin khibrad leh weyn khibrad xoog u leh xagga waxbarashada u leh weyn oo isku taxalu joogo goor kastaba inuu martay wax jidiida keeno la weeyaan ninka iyo gabadha ninka horta gabadha soo helay qol gabadha soo helay iyo khibradii ku shubay qol khibradii ku shubay haddii tadee ila isla keen waa wax laga dhex saaraa marta waa bolifran la sameeyo oo marta la qoro oo la sameeyo
oo iyagu deeday u gaar honan maxta wax barashada kale taa shaqo kulayn weeyaan oo haday colorash haday tahay maartay xarfii isku gogeyn haday tahay haday maartay program fiir ciyaalka lagu ciyaasiin haday tahay waxa ninkaba ayaa ku yaa ku leey shaqo kulay isaga keenay oo maartay programka soo galiyay solka kala daana nasiib u helay gabadhii iyo yaadada macallimiintii kale ya ku filatay isla doona sheele waayay ma la oran kara dugsiga ee dugsiyada gaarka ah ee u horeeyay ee sameeyay hadanatiin aan balbala aye balbala qolka leeda balbala anaka horeen inkastoo kuwa kale aan la daanahay maartay ee magaalada ku yaalaba bad badan aan ka horeeynay laakiin balbala anaka horeen xaga xadaadna xadaanada balbala waa hagaag waxa ku soo noqonayna martida barnaamijka daawadayaal markana bal hada aadan ka soo waranay dugsiga xadaanada ina magarjeeriganba sidoo yaqaanu ee ka dhax furan dugsiga fiktuar ee lixda qaybood ah qayb kastaba laba laga sameeyay aan markan isha ku dhaqmano sida wax baranayaan iyagii dugsiga ku dhex jira dheeriyana maxamed barabooxyaan kaas qonaysan dawashaan wasaaradda waxbarashada rankii tababarka xirfadaha oo dadaal ugu jirta tayeynta nidaamka waxbarashada dalka waxa xoog ay saartay horowdhiga waxbarashada xadaanada ama gaardeeriga sidii ubadka dhallaanka ah ee reer Jabuuti ay uga faa'iideysan lahaayeen waxbarashadaasi inta ay soo gelin ama u soo gudbin waxbarashada dugsiyada hoose ee dalka in ilmuhu ugu horreyntii uu soo qaato waxbarashada saddexda sano ee xarumaha gaardeeriga ama xadaanada ee barbarinta ubadka ilmahaasi oo la soo dhisay oo u baahnayn hawl dambe ayaa isaga waxa u fududaanaysa waxbarashadiisa fasalka koowaad ee dugsiyada hoose maamulka dugsiga gaarka loo leeyahay ee Victoire oo tixgelinaya qorshaha siyaasadeed ee tayeynta waxbarashada dalka waxay hirgasheen dugsiga ugu horreeya ee khaas u ah barbarinta ubadka daaduud ay u dhaxayso labo ilaa iyo shan jir waana xarunta ugu horreysa ee maamulka dugsiga Victoir uu ka hirgasho deegaanka Balbala ee magaalmaha Jabuuti isagoo ka jawaabaya baahida qoysaska ku nool Balbala in loo dhaweeyo adeega waxbarashada barbarinta ubadka ee xadaanada si ay ula mid noqdaan ama ay ula jaan qaadaan ardayda kale ee degan xaafadaha degmooyinka Raasiika iyo Bulcaws ee caasimadda iyada oo maamulka dugsiga privateka ee sida gaarka loo leeyahay Victoire ay ku yaala deegaanka Balbala uu meel dhigay nidaam ah qiimo aad u hooseeya oo loogu talagalay in ubadka ku nool Balbala ay uga faa'iideystaan waxbarashadaasi isagoo eegaya xaaladda qoysaska ku nool deegaankaasi Balbala ee magaalada madaxda intaasi kadib waxa waraysiyo aynu ka soo qaadnay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydu wax ka barata xaruntaasi barbarinta ubadka ee gaardeeriga ee dugsiga Victoire ee ku yaala deegaanka Balbala waxaana kuwaasi ka mid ahaa Murwo Amran Maxamed dugsiye iyo Murwo Amina Roble oo ka mid ah waalidiintaasi ayaa waxay noo sheegeen in ay aad ugu bogeen waxbarashada tayeysan ee laga helo dugsigaasi. Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Amran Maxamed dugsiye ah. Haganon iskoolki Victoire oo iskool iyo laba arday iga dhigtaan midna garoon premier aan iga dhigto gabadhuna garoon section iga dhigato wallahi hagan hadaan ka hadlo iskoolkan Victoire wallahi waa iskool meel strategy nagu yaala hadaan ka hadlo zone ka Balbala koominka Balbala wallahi waa iskoolada iskool igu na horeeyay aniga hooyo aan ka soo dhigtay masha Allah imaantan ardayda iyalka ay ka dhiganayaan oo igu ah kaartigeygi aan ku dhasho igu dhow oo macallimaasha aan gala ah haga qiimahan hadaan ka hadlo wallahi waa qiimo na raali galiyay madam laba ardayba igu dhigtaan qiimo igu filan oo maanta gaadiid iga baahneen aan bas aan la ordo ama si aan taxi aan u qabsado aan iga baahneen oo la soo lugeynay ilmahaygi masha Allah iskoolka waan ku faraxsanahay waana iskoolan ee qiimo galiyo masha Allah arday iyo arday ka fiican waan ka soo baxay aniga kula hadlaya masha Allah wallahi iskoolkan waa macallimiin fiican saddexda macallinba wallahi filtaasoo meelay macallin directorka gabi waan wada hadleen marka wallahi maxaa hadana waxaliye waxay qabtaan weyn ogeysiyaan hata ay wax kasta way noo soo duubaan waxaliye wax ciyaalka u dhigayaan haday maxaa hadana kolonda ku leer tahay haday maxaa hadana EPS ta waxaliye waxay u qabtaan wallahi way noo soo tuuraan waa bla fiican group ay noo sameeyeen marka wallahi iskoolka waa maasha Allah wallahi iskool ish calaaya marka ciyaalkana si fiican waa wadeedan baaqoon oo kale si fiican baa ugu dhigaan ciyaan baa wax u baraan ugu dambeyntii waxa waraysay inaanu ka soo qaadnay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi sida gaarka loo leeyahay ee Victoire oo ku yaala deegaankaasi Balbala waxaana ka mid ah Nasteexo Muuse Ciltire iyo Murwo Bilan Boqore oo iyagu noo sheegay habsami socodka hawlaha waxbarasho ee dugsigaasi. Magacaygu waa Bilan Boqore Wacays, waxaan ahay macallimad ka dhigta iskoolkan maadada tarbiyadda Islaamiga.
waxaanan dhigaa qaybta gaardeeriga loo yaqaano amba rawdatul atfal barbaarinta awlaada een iskoolkani waa iskool aad iyo aad weyn waa iskool in badan jiray waxaan imiday anigu markaasii deemil neefkii bishii sagaalad ilaa imikana waan joogaa taasi waxay ku tusaysaa markaasii iskoolku inuu aad iyo aad tayo u leeyahay een tarbiyada islaamka ayaan ka dhigaa een aadna waa iskool deetayadiisu aad ay u fiican tahay waa macallimad macallimiinta kamid ah iskoolka Victoria dhigta classka grand section A baan dhigaa الحمد لله ده والله اسكول كينو تيدي سوحبا ده وحفي عن مو يعني وحكا لكما أريك والاسكول والله مقالة ده على اسكو ده بلاسيو ده اسكول عن كتك نو مقالة ده او ده بلاسيو نو عن كوينا نيميك الحمد لله سي والدد بون انت بدا نو لا أركان اسكول لو حالا ديگان نا اسكول ده واوينا وحي حقا كو هيا نو محقا نو كو هيا نا عشر كينو تيدي سوحفي عن تهي والدد انا لجوغا الحمد لله أولاد دينا ده ما شاء الله والله وحكا لنك شاي كرام جرتو وهجاك رونتي وأوبح قروح بدن وفعصوك عاية ودلانك يريرا ان ادي اد انكستو صاد عطب عرب خوك صدو فتاي اينا وحين وحبرستو دو كرد بضان تهيك وكالي وايو ودهجيسا والمير وحودون يا ان كل كلين اي ما دركتي ان تربية دي وحيو دنبا يسكو فتجرا بكو جرا منهج كينا ان سيدة قردير قار ان محاي هيدين ان منهج ديني هو عروو تير لغو بارنا ادي اد أدي أدي واحد جت قبل ما تقبل معلمين وتخصص كله يجرتها إمي كا واحد كده حلاسة الما يروح حفظ سن لا يقول سمارت جس ما شاء الله يتكهلي جس قرآن حفظ سن أو مارت أذكرتي أوردن حفظ سن أو محي هذي مارت أحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام حفظ سن يتكهلي صح ما شاء الله يتكهل كده ده نحتي بعد ما أنت الما كو أخرية جس قرآن يتكهلي صح waxbarashada diinta wax lagu dhiganay malcaamado yar oo gidaarada la fariisto maanta heer waxa maraysa jamhuuriyadda Jibuuti gaardeeriyada in islaamiga aad u badan yihiin dhallaankiina lagu soo ababiyo ee diinteena islaamkii runtii waan ugu hambalyeynayaa adiga in idinka iyo inta kale ee arrinkaas ku dhaqaaqdeba waayo ubadku markay waxa ku soo reeyeen dad badan oo waxa jiray waxa ahaydeen caruur badan oo waalidkood waxayna garanayeen in adkaartu oo kale oo akhriya arkaan islaamkii arkaan iimaankii wixii oo dhanba oo aan arkay qaar maxay haydeenay ama anigu waan ka soo midahay gaardiriyana marka soo hal galay ee marka waan ku hambalyeynay runtii inaad qaybtaan xusuusataan oo ka qayb haataan dadka caruurta ku soo barbaarinaya diinta islaamka iyo deema dadka manhajka aad ka quruxda badan iyo barbaarinta wanaagsan in isku taxlajinaysan oo ay hadana isku taxlajinin halka ilaahay heer wuxuu qofku ku gaaray heer jaamacadeed waa inaa gacanta la soo hayo ilaahay isagu lugiisa isku taagayo taqbalka maxaad damacsantii inaad ku sii biirsiin waxbarashadiina مستقبلك ده وان اسكول قاني كوشا يو اسكولات بريو هرات يعني كاسكول من ما واحد عا بريو هرات كل اسكول كو واحد لا مرتين مال نور المعمل اللي جسوا يجيبوها فكر كو كل كو نقطة إنه وحني هرو مرة وميل جار كل كو قفوا قاطه وما دخل خيو سيدي بوس يسوع عن طريق يسوع سنة لكن كدونا فكر كهاي سنين ده وحي روح نقطة بلا يا مثلا ده نقطة أنا كو هادو إلى هيدا دو عن كتلة جبنا إن أن جامعة غرسينو يا كتلة جبنا هادو إلى هيدا دو كو أن كان غوسنا هادو إلى هي أقبله وإلى هيدا دو وعن كتلة قال إن أن جامعة غرسينو وعي أتبني لكم هالبليانة بالي أنا يا قبل قبل دي برنامج كنا نفجرنا إن وح أد ما أنت فرين وتبني اسمي جرتا ما أطلع كان عطسي أضو فرصة أن قال يا كفاية السنة برنامج كأقون وافتين أد أتبني لهي تدا نقطة وزارة هذا نقطة معلمين تينا إن ما يعني إن والدة أرضا عيد كسر أو ما درت كحرن أما كحرن دوكسجا وحوين هرت ده وحوين فري اسمه ما يدل على وقبل ما هوي أبو قبل ما هوي سو قبل ما صابو دادعة كل كا وحوين المها الله كان يس كل كا الله كان ينا وحوين معلم كي يوالدي بأسلاله dadkuna de inta badan ka qofka dadka iskoolada ka habsamaya amba dhibaatooyinka ay qabsanaysay wax weyn waa dadka la waaya nolosha la waaya kulku warasay waalid iyo macallin toosan waaya halka waalidinta waxaan kula talinayaa in qof waliba ilmihiisi ma wax xumaada ma jirto xumaada oo xumaan u dhashay ilaahay ma abuurin laakiin waqti waaya baa jira halka wax weyn dadka waa in lagu tasaaruhu horta diinta laga dhaadhiciyo
imiga wasaaraddu inta ku fiican tahay wasaaraddu inta aad iyo aad ugu fiican tahay wax weyn iskoolada oo dhan waxa qabsaday waa diini ay noqdeen oo dadku wax arkaysaa haday xadaan noqoto haday dugsiyada noqoto waa bariyi hore luqada carabiga lagu dhigaya garanaysaa ma jiri jirin halkeena wad garanaysaa ma jiri jirin wax ma leedahay oo wax diini ah ku yaraa oo ku yaraa maanta sadex fiir ama la haya halka maanta fursad baan haysanay waxaan la dadkanay walaa dawladda in ay ku dadaalayso deeda barashayn qobanaga xumaanin qoba imu tarix hadoo qad naga dhicin halka iskooladu waa diyaar bay yihiin way furan yihiin haddii dee la waayo wax gacmaha isku haysa hadii la waayo dee sida sidan la qorayso wax ma soo kala sidilla ma jamaa wasaaradda iyada waa wax dee baqaan gaarsiin halkan ka gaarsiin ma jirtaa laakiin way naga warhayaan wayo dawshadu way ku jirtaa haddii dawladdu noqoto haddii wasaaradda noqotaba way ku jirtaa oo dawladdu dee waxay haysa dalka inta leeg madii arkayadeeda wax iskoola ka furan iyo waxay faa'iido gaarsiisa wadiga arkaya wasaaraddu ha halka iyada dee wax dee lagu oran karo dee aanu khibradan ku dheeraan ku sheegay ma jirtaa laakiin waalid kol kale raa macallin kana de waxaan lahayd ilmaad haysa aduuna ilmaad leedahay taa inuu macallinkuna dadaal uu halkii karaamadiisa iyo sharaftiisa oo muujisay horeba ugu muujinay waxaan halkii si dadaal inuu dadsay waxba noogu xumaanin gaar ahaan kuwan gardariga maanta u fadhiya gaar ahaan kuwan gardariga aan u fadhino inay dayaguna de ka muujiyaan kartidooda muujiyaan oo meel ay joogan ba kartidooda muujiyaan waa laga qaraan waxa si de waana doonaya waa waalidka aan iskool baan joogaa waa 25 sano waxaan joogaa oo sanadkii 25 baan ku jirnaa waxa ugu weyn ee meesha dhibaatada saarantay waxa weyn waa waalidka haddii waalidku uu ka soo baxo tiiha hawshiis ka soo baxo ilma ma xumaanayo hadduu gaardarii dhigto iyo hadduu dhiisay dhigtaba iyo hadduu jaamacad dhigtaba midna ma xumaanayo waxaan leeyahay waalidka soo jeesto oo ubadkiisa u soo jeesto waxaa dariiqada socdeed arkaysay xumaanayo oo dhan waa ubad waa barbaar haddaad imika dariiqa marsa wad garkaysaa dee aad baad arkaysaa way dooy kuma way muuqataa marka waalidku waxaan leeyahay macallinku dadaalaya waalidkuna ha dadaalo aad iyo aad baad mahadsantahay waa hagaag hadal bay inbooyin hambeen qaasim runtii waalidka dawati la yidhiba hadday hooyadu ay diyaariso ilmo wanaagsan ilmahaasna de wuxuu noqon doonaa ilmo maxay ahayd inay ilaahay shacabkiisa iyo dalkiisa diintiisaba anfaca insha allah waxaan rajaynaynaa in waalidkuna waanadaasa inuu qaato gidigan waalid baa nahay in aan maad aragtaaye ilmuhu waa sida geedka wuxuu baahan yahay baaqbaaqis buu baahan yahay iyo in lasoo lala ogaado biyo in lasoo tirtiiriyo haddii sidaa laga sameeyo waayo geedka boonarnaan inuu qalloocanayo marka sidaa daraaddeed ilmahana inaan maad aragtay aanan u wada sidaa uu qaasim sheegay mudane qaasim aan gacmaha isqabsano oon u guntano siday ubadkeena u noqon lahaayeen ubad wanaagsan oo dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba anfaca in ubad lagu diirsaday ubad la jaan qaada adduunyada maanta qeybta wanaagsan inkastoo dee mar walba aan carabka ku dhufto oo baaxadan internetkuna ay dhibteeda leedahay oo ubadkii ay anshixumo fara badan ay gelinayso wanaagna uu ku jiro internetka ma odhan karna gebigiisa ma wada ceban karna laakiin ninkii ninba wuxuu doonayba kala soo baxaya marka in waxa loo fikiray oo ubadkeenii maad aragtay wax badan iyuu limiyo wax badan iyuu nagala hoos baxay taan inaana baraarug ku sameyno oon la socno ilmaheenii aan la saaxiibno la sheekaysano ayaa loo baahan yahay gaardeeriguna runtii dee ninkii maanta taag u haya karaaya inuu geysto waa inuu geeyo kii aan karaynina nasiib wanaag wasaaraduba way bilowday dugsiyada qaar inay imikadanba ay ka bilowdo qeybta gaardariiga siaasa daraaddeed waxaan isku boorineynaa ama isku dardaaraynaa in aan haddii aan nahay waalido iyo haddaan cid kastiba nahayba inaan ubadkeena daryeelkooga aan wada guntano runtii ubad wanaagsan wadanka uu ka jiro britole waa jiilka cusubi waa jiilka britole mustaqbalka wadanka xukumi doona mayalka u qaban doona maxay ahayd inay qeybaha kala duwan mas-uuliyiin noqon doona markaa inay dad caafimaad qaba maska caafimaad qabta bulsho wanaagsan ay halkaasi kasoo baxdo ayaan ilaahay ka rajaynaynaa subxaana watacaala aada baan nagu hambalyeynaya waayahay mahad baan ku celinayaa sida wanaagsan ed barnaamijkayga baaqiisa uga soo qeyb gashay uguna faa'iidaysay aniga iyo dadweynahana daawanayaba in ka haqabtirtid barnaamijkiina iyo sida uu howlgalo iyo macalimiinta halkaa ka jirta tira inta la eg tahay iyo aasaaskii dugsiga intaba aada baan kugu mahadnaqayaa waxaa kaloo balaadhan u celinayaa farsama yaqaanada codadka iyo sawirada idin soo gaadhsiinay oona la-aanteeda inoo suurowdeen inaan halkan inagoo ka wada xidhiirno dhallinyaradaasi yaan lahay aad baad u mahadsan tihiin habeynta barnaamijka goobdoon cabdi ayaan isagana u mahadnaqayaa annakuna haddaan nahay bahdii soo diyaarinta iyo soo jeedinta barnaamijka aqoon waaftiin waxaa idin kaga tegaynaa sidaa wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu fii amaanillah. Away.